gudoomiyaha ay adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland ayaa saaka si rasmi ah u furay tartan loo galay kontan kaalmo shaqo oo ka balaanaaday hay'adaha dawliga ee Soomaaliland. Soo bixinta warkan ku eegay wariyaha Khalid Yusuf Fantastic. Lagu wallaahiye waxay lagu bilaahiye waxay lagu talaahiye in dadka qalinkooda waxaan ku kala saarin muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalaha hay'adda shaqaalaha dawladdu sameeyay kadib waxay gobolada kala duwan ee Soomaaliland ka bilowday tartamo kaalmo shaqo halkaas oo dhalinyarada dalku si siman ugu tartamayeen konta kaalmo shaqo gobol walba sida awadeed 200 konta kaalmo shaqo laga soo xulay 5 gobol oo ka mid ah dalka kadib waxa maanta si hufan looga bilaabay tartamadii kaalmaha shaqo ee gobolka Murada Jeexi caasimadda Hargeysa subaxnimadii hore ee saakayay ahayd kadib markii dhalinyaro tiro badan oo aqoon yahani isla markaasina isugu jiray wiilal iyo gabdho ay ka soo xadireen madasha loo astiyay in imtixaankani lagu galo oo ah maxadka toobarka shaqaalaha dawladda. Sharmaaki Axmed Maxamed Geele Dacar gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo madashaasi ka hadlay ayaa hambalyeeyay tartamayaasha fursadani u helay in ay maanta galaan. Waxaad ku guuleystay waxbarasho wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo sakhiray, in caafimaad iyo wanaagad saaka ku soo toosteen, inaad noqotay tirada u ansaxday inay imtixaanka saaka fadhiisato, inaad hesheen dal imtixaamo iyo tartan iyo nidaam ka socda inaad ku soo dalkaada yeelataan. Dhammaantiin marka hore waynu guuleysanay hambalyo. Marka labaad, saaka waxaan bilaabi doonaa daqiiqada kadib imtixaankii loo gelayay kontoka kaalmo shaqo ee aynu u tartamaynay. Imtixaankan marka uu socdo 15 gabdhood baa guuleysan doona iyo 30 wiil oo si kootaan idinku kala xidhnay annagoo ka jawaabina baaqii xukuumadda ee siinta kootooyin gaar hablaha si aanay ragga isku ciriirin. Imtixaankaasi dhowaan loo bilaabmi doona. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo calaf wanaagsan inta guuleysanaysa iyo inta isku day wanaagsan ku guuleysanaysaba. Inama dhacaysa waa in guuleysata iyo in runtii aragta meelaha ay ku yar jilicsayna u baahayna kor uga qaadan imtixaamadii kala duwanaa ee shaqaalaha dawladdu qaadaysay. Dad baa marka koowaad isku daya waaye farsamooyinka iyo imtixaamada iyo sida loo qaado barta, mar labaad diyaar garooba imtixaamo labaad oon qaadnay ku guuleysta. Tiro badana waxay jirtay sanadihii hore imtixaam isku dayay oo markii labaad imtixaamada qaadnay ku guuleystay iyagoo fahmay meesha uu qof ahaan ama ku hooseeya ama u baahan inuu dhiso. Iyo guud ahaanba nidaamka tartamada iyo imtixaamada iyo diyaar garowga kale in badan waxaad soo gelayseen tartanka waxbarashada, maanta waxaa ku jirtaan tartanka shaqo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyeynayaa, sidoo kale calaf wanaagsan idinku rajaynayaa. Nidaamkan aynu wadno ee dahrugnaanta iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxaa nagu talagalnay sidaas oo kale gobolladii kala duwanaa hablo iyo wiilal la mid ah ugu soo tartameen in bay noo soo guuleysatay. Idinkuna saakada calafka u yeelatay inaad tartanka gashaan. Ilaahay waxa idin ka rajaynaya dhammaantiin calaf wanaagsan iyo nasiib furan, waa dhiirigelin iyo nasiib wanaagsan inaad mar tartanto. Haddaad guuleysato waa khayr, haddaad markaa koowaad guuleysato waa rajo iyo diyaar garow iyo kasii qaadun himilo wanaagsan oo inaad guusha hadal mar labaad xasnato oo aad hesho oo aad helaysaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 2019 baan keenno dhamaanaya inta imika guuleysata maaha inta kale iyarka dib waxa la qaadi doonaa ee dadaalkii tartankii barnaamijkii shaqo qaran oo isagana tiro badan oo dada 1500 qof baa gelaya 1000 raga iyo 500 gabdhaha. Haddii tartankaad ku guuleysato waxa rajaynaya 500 gabdhood hadana aad ka mid noqoto. Haddii hadana calafku noqon waayo hadana mar saddexaad 2019 markuu noo furmo hadana imtixaanadana kala mar kala furmaya rajo wanaagsan buu qof walba wadalkiisa ku dhixinaya iyo shaqooyin wanaagsan iyo dadaal shaqada insha Allahu ta'ala aad heli doontaan. Wax laga yeelaa sharaf iyo dadaxgal iyo ummadaada u shaqeeya. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Geele ayaa sidoo kale tartamayaasha hortooda ku dhaariyay macallimiintii loo asiiyey samaynta iyo sixidda imtixaanaadka, isagoo dhanka kalena ugu bushaariyay tartamayaashii ka qayb qaadanayay imtixaankani guul. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa, nasiib wanaagsan iyo calaf fiican baan idiin rajaynayaa. Sidoo oo kale annaga oo ku kalsoon mar walba imtixaanka sidaan u qaadno iyo inaanaan idin kala aqoon, annagoo mar walba ilaalina tartanka dadka dhexdooda inuu noqdo mid nadiifa oo ku salaysan qarin keliya oo qabiil iyo qorshe kale iyo waxba ka hoos jirin, annagoo ku kalsoon macallimiinta aan xulano mar walba oo aan macallimiin lagu soo xulo sharaf iyo karti iyo inay yihiin dadkii runtii ugu wanaagsanaa dadka aan xulanayna mar walba inay imtixaamada noo qaadaan. Annagoo imtixaamada si u qaadna professionala oo imtixaankaasi dib u eegna magaca qofka laga gooyo macalinku serial number buu saxay warqaddu saxayay ma yaqaano. Ugu dambeyntan isku dhijiyaa
iyadoo nidaamiga soo dhana aan marna ilaalinta cadaaladda iyo nadiifta iyo dahrugnaanta haddana waxaan mar walba ku celinna inaan aniga iyo macallimiinta qaaday iyo cid walba ilaahay hortiisa mar labaad ka balan qaado inay idinka dhexdiina cadaaladda ku soo raan waxaan mar labaad ilaahay hortiisa dhamaantay ka balan qaadayna in aw noqdo itxaankan u qaadayna mid ka maran wax walbo kale oo ku saleysan oo kaliya cadaalad waxaan lagu wallaahiye waxaan lagu billaahiye waxaan lagu tallaahiye inaan dadka qalinkooda waxaan ku kala saarin cadaalad iyo sida ay u kala sarreeyaan oo kaliya aan ku xulo aan hayb iyo wax kale aan ku kala saarin laakiin aan ku kala saarin sida ay u kala sarreeyaan oo kaliya ilaahay naga barakaataa iyadoo ay xusid mudan tahay in indhahaagu qabanayeen gabdha aqoonyahana oo si rajeeyo himlo badani ka muuqato uga qayb qaadanayeen tartamadii loo gelayay kaalmaha shaqo ee dalka iyadoo ilaa imanka ay dalka ku guulaysteen sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu 75 gabdhood iyadoo ay hay-adda shaqaalaha dowladdu fulinayso amarkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic Television ka caalamiga Somali Cable Hargeysa.